مانتي تاريخ تاي لبي لباتن كي بشي تبناد لبركن يافري لباتن حن ساكي تشوغنا ايربورت كي عيال تناشنال ايربورت وانو هل كان كسو مارك تي دوين اسلام اركانا انهو بني قلب كي وقدم بي قلب كي وقمهم سنة لوقلا دور شادا واي كتيرين شعبادا هي خدكا يو قلب يكرا يدانا لوادك سيدو عد بحينتا waxaan halkan uga cadeynaynaa bulshada reer Soomaaliland in qalabkii doorashada lagu galayay dibadda ka imanayay 190 ka badan ay yimaadeen waxa arinaan ahayn wax weyn oo badan iyaguna maalmaha soo socda kala iman doona taas waxaan tusaynaa in doorashadu ay xilligeedu ku dhacayso qof liba soo dhawaystay kaarkiisa cid uu ku qanacsan yahay oo codkiisa siiyo anaga xisbiyada oo radan waxaan ku leenahay cod أو ندوي ديسان دعوة اللي بعد ده يعني كون عصام تاني سيسو واحد مركب لبعض خلك نقول شيء دنيا هنا تاجر ياش حزب يده ورده أي كفو قاعدان واحد كستو شيء بيني حركة واحد كستو كستو شيء ده أنشى حدين تي يرجع كسوبان يعني راليان هبدا كن جودة ولا لها هي دور شلا سجود واحد نقاعدان يقعد مقراديد دمقراديد دنو حوي إنسيل بحني معه نو حوي ولا لها لوج قالوا هذا نقعد بحنتها سنة بدأ ينو قاعد ينو سو مال لان قروح بدن أو دمقراديا waxa weeye dadkooduna hormeer ku gaaraan waxa u noqonaysa ololaha socday markaba dhowr cisho hore ay dhaceen muddana ay harsan tahay inaan halka baaq uga dirro umadda reer Soomaaliland in doorashadii diyaar tahay oo la gelayo in dadku doorashada ku galaan si nabdoonya oo nabadgelyo ah in laga fogaado wax la wixii khilaaf iyo isku dhac keenaya in laga fogaado in boorarka asxaabta qaranku iyo ururadu siyaasaddu ay leeyihiin in la jeexjeexo qof kasta oo faldibiyeedka lagu helo ama lagu qabtana in la horgeyn doono cadaaladda oo lala xisaabtami doono qodobka labaad waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddiga doorashada qaranka ee Soomaaliland oo runtii dadaal badan muujiyey iskajwalkii iyo waqtigii ay noo qabteenna ku yimi alaabtii ku keenay isla markaa ilaa maalinta ugu dambeysa doorashada lagu dhawaaqayna timetable-keygii iyo talaabo kastoo la qaadayo sameeyey nala wadaagay waxaanu taageerayaasha ururada iyo xisbiyada qaranka u sheegaynaa in alaabtii dhan tahay in wax shaki aanu jirin in doorashada la galo loo diyaar garoobo qof walibana kaarkiisa doorashada inuu soo dhaweysto qofka cidu doono ha u odeeyo dimuqraadiyadii aynu qaadanay yaan laga tegin wax qabyaalo la yiraahdo yaan lagu codaynin ha lagu codeeyo si dimuqraadiya qof walba ciduu taageersan yahay cidda uu doonayo ama uu ku qancay political programkii ay u soo bandhigtay inuu qof waliba raaco oo ku codeeyo saaka oo ay taariikhdu tahay 22-kii bishii 10-aad 2024 waxaanu ciyaal international airport Hargeysa ku soo dhaweyneynaa qalabkii ugu dambeeyey ee sensitive materialka ahaa ee doorashooyinka lagu galayay annaga oo commission-kii iyo xubnihii task force-ka ururada iyo xisaabta qaranka ka kooban aanu halka ku qaabilayno runtii qalabkani waa qalabkii ugu dambeeyay wax kale oo noo hadhay oo muhiimihii ma jiraan arintaasina waxay ka tarjumaysaa inay dhammaanba maadaama agabkii noo dhammaystirmay loo dhaqaaqay xilligii doorashada la gelayay oo waqtigeedu dhow yahay maxaan ku dhahdaa waxaan leenahay dhammaan xisaabta qaranka iyo xisbiyada ururadu ha u diyaar galoobaan doorashada si nadiifa oo maxaan ku dhahdaa bilaa turxaana ha u qabsadaan kambeynkooda oo ha iska ilaaliyaan waxyaabaha cunfiga iyo kala fogaanta dadka keenaya waxaad ka codsanaynaa dadweynaha reer Soomaaliland cod bixiyaasha inay xaq dhowraan la shaqeeyaan commission-ka doorashooyinka si ay noogu dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.